maamulka sare ee wakaaladda dekedaha Somaliland ayaa xaflad abaalmarin oo ay ku siinayaan ugu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Berbera qaar kamid ah shaqaalaweynaha ka hawlgala wakaaladda dekedaha Somaliland oo ah qaybta ay Somaliland maamusho shaqaalahani oo muddo sanad iyo 3 bilood ay toobar siinayeen khubaro ajnabi ah oo dalka dabadiisa laga keenay isla markaana kamid ah shirkadda weyn ee arrimaha badaha ka shaqeysa ee B&O shaqaalahani oo la baray qaabka maraakiibta loo soo xiriyo qaabka taagaga dekedda maraakiibta ku soo xira loo kaxeeyo ayaa waxa xafladdaasi loogu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Berbera waxana ka soo qayb galay xafladdaasi mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo marti sharaf ah oo tiro badan iyo shaqaalaha wakaaladda dekedaha Somaliland ee Berbera ugu horeyna waxa faahfaahin ka bixiyey xafladdaasi abaalmarinaha lagu gudoonsiinayo shaqaalaha marayaha guud ee hay'adda dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdillaahi maadaama oo shaqada aanu qabanka u haynaa tahay mid miisaankeeda iyo culayskeeda maysan leh waxaanu nahay shaqaalaha ka shaqeeya marinka ay waxu soo maraan dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan ee darankani ka kooban yahay iyo mandaqada geeskaba sida wada ogtiinba sanadkii hore waxaanu keennay taag weyn oo casri ah oo ka duwan taagii hore aanu haynay dabadeed waxaanu ku dadaalnay sidii aanu taaga ay ugu jaanqaadi lahaayeen shaqaalihii hore ee dekedda dabadeed waxaanu sameynay maadaama shaqaalaha iyagu ay aada u fara badan yihiin waxaanu ugu talagalnay oo aanaan scholarship u wada diri karay inaanu macalimiin qubaraha dibadda uga keenno oo aanu uga keenno shirkadda weyn ee B&O Maritime kuwaasoo tababar ku siiyey halkan dekedda Berbera muddo ka kooban sanad iyo 3 bilood alxamdulilaahi rabbil caalamiin maanta waxay soo saareen shaqaale u carbiyeysan sidii ay uga shaqayn lahaayeen heer caalami oo aan ula jaanqaadi lahayn dekedaha caalamka waxaa noo suurto gashay inaanu soo saarno taagmasarro iyo injineero iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay dhexdhibaarnimada ay ka kooban yihiin sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a shaqaalahan tababarka loo soo xidhiyay isla markaana abaalmarinaha la guddoonsiinayay iyo weliba labada macalin ee ajnabiga ah ee tababarka bixinayay runtii xafladan lagu soo xirayay horeynimadii dhammaa ee labada sano la waday waxaa ku guulaystay oo dhammaystay qodobada aanu siinay iyo khubaro kale maalintii oo lix ah 82 muurinka ah 42 taaga ah 5 oo isu jira oo 23 shan VPS waxaa la yidhaahdaa Vessel Traffic System sida loo xiriirayo maraakiibta iyo sida loo soo gelinayo si loogu soo hadlayo fakinta iyo shan talaashka guud ahaan waa 100 qof from Dubai B&O Marine Authority we came to join a Somaliland project marine site and they also tugboat delivery from Turkey and a part of delivery we conduct training for 1 year now for tug masters and tug engineer I can say thank you for all marine staff all for SPA assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah rahman rahim my name is engineer Katembo from Tanzania I work for P&O Maritime I'm a marine engineer by professional. We keep since last year to conduct training for the set of tug masters and tug engineers. Alhamdulillah, our training is successful. And now we have come to the end of our training. We have been sad that we said, we have had training. يعني أنا هو رسول قال أنا قد يعني وفوها ترين اللي قول لحد سيدي وفوها لقاها كان إن الصوصة أرودت مستقبل كا قيبت المارين كا يدي كده يدي كده سوى المال لان
qaran lahaa ee gaarsiin lahaa dekedaha caalamiga ah. Waxay muuqataa inaynu ka guuray dekedeenu local ka guuray oo aynu u socono inay noqono international port inay noqono ayaynu muuqataa. Waxay taasi sababaysaa in siyaabo badan oo fara badan wax looga barto ama wax looga ogaado. Annaga waxaan u maleynayaa qodobada badda farxad weyn bay noo tahay. aan la mid ahayn farxadda dadka kale, waayo anigu waxaan ahay ehelkii badda oo nahay aniga iyo ninka la yiraahdo Kabtan Cabdiraxmaan iyo Siciid iyo Idriis haduu joogo. Waa xaflad idin dhiirigelina runtii. Waxaan marka ugu horeysa mahadnaqaynaa Ilaaha Raxmaankii weyn. Mar labaad kana waxaan u mahadnaqaynaa madaxda kale ee Soomaaliland oo ugu horreeya maareeyuhu oo ku xiga maareeya ku-xigeenku iyo dhammaanba madaxda kale ee maamulka ku jirta. Garashada ay garteen marka laga yimaado hawsha ay hayaan inay shaqaalaha dhiirigeliyaan. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad maanta waxaynu aanu dabaaldegaynaa oo aanu la farxaynaa oo aanu dhiirigelinaynaa shaqaalaweynaha S B I Somaliland Port Authority ayaan la dabaaldegaynaa. Maamul haddaad aragta maamul waa maamulaadka isbeddel sameeya ee wixii loo dhigay wax ka bedela. Sidaa awgeed waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baraynaa maareeyaha iyo inta la shaqaysta ka hooshaqaystaba in Ilaahay subxaana watacaala isagu bedel khayr qaba ugu siiyo. Ha leeahay marka hore horta hambaliyo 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 ragga tababarka qaatay. Marka koobaad waxaan ugu hambalyeynayaa waa maareeyaha dekedda oo runtii dee la soo wada sheeg ragii iga horreeyay oo dhanba way ka hadleen, laakiin asad baa maanta halkan. Asad ay dowladdu leedahay oo dad ah ayaa halkan noo jooga. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.